wasaaradda cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka jubbaland ayaa amara ka soo saartay maxaayadda ku yaala magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka jubbaland. Wasaaradda ayaa amartay dhammaan macalimiinta ka howlgala dugsiyada ku yaala magaalada kismaayo ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. dhinaca kale, wasiir maxamed yuusuf cumar oo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay fulinta awaamiirtaasi ay soo saartay wasaaradda. kadib kor dhow si loola socdo ama loo horumariyo barnaamijkaas, wasaaraddu waxay go'aansatay kow inay marka hore diiwaangelin guud samayso, kadibna goobaha barashada arrimaha diinta ay ogolaansho qaataan madarasooyinka iyo maahiyadda, markaa kadibna runtii inay qaataan edikaarka lagu aqoonsanayo inuu qofka macalin yahay si gaar, kadib markii guddiga looga talagalay barnaamijka inay xaqiijiyaan. maanta marka waxaan u yeelnay, lana hadlaynay, kuna guwaabinayna howlahaas aan sheegnay inay u hoggaansamaan qaybtan madarasooyinka. saasoo kale maanta waxaa kulankeenna ku jira in ay iyagu iska soo doortaan guddoomiye ku aadan xaafad kasta ay ka tirsan yihiin, sida Farjanna iyo xaafadahaas waaweyn oo kale, si ay wasaaradda goboleedka ula xiriirtanka ay soo doortaan guddoomiyaha xilligii loo baahdo, wasaaradda ay ugu baahato wixii information si loola wadaago. waxaan garanay in nidaamkaas yar oo runtii aan samayno, taasoona runtii qayb ka ah horumarada iyo kor u qaaditaanka la socodka dhaqdhaqaaqyada ee arrimaha diinta, hadday noqoto in la horumariyo. sidaad ogtihiin, bilooyinka aan soo dhaafnay waxaa inoo suurtagalay ilaa 400 oo macalimiin ah inaan siino tababar. Dakriyo Cusmaan Cabdisaka, Soomaali Warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.